kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaan tiin baa khiyaartaha wada nagala socota ay ku soo dhawaada warka caalamka oo idinkaga imanaya magaalada Hargeysa. Warka anigoo Nuruddin Cali Jooga baa idinla socodsiinaya qodobada ugu door karo leh aan idin haynana waxa ka mid ah. Qodobo laga soo saaray shir muddo 2 maalmood u socday dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya oo ay ka mid yihiin gurmadka abaarta iyo weliba adkeynta ammaanka guud ee Soomaaliya. Guddida doorashooyinka Soomaaliland waxa ay shaaciyeen xilliga ay si rasmi ah uga bilaabmayso Soomaaliland qaybinta kaararka codbixiyayaasha doorashooyinka oo ay sheegeen in laga bilaabi doono gobollada xeebaha. Dowladda Jabuuti oo muddooyinkii u dambeeyayba ku hawlanayd kor u qaadidda kaabayaasheeda dhaqaalahayna waxa ay hirgelisay deked cusub oo ku soo biirtay degedii hore ay lahayd Jabuuti. Xisbiga mucaaradka u cudna waxa uu sheegay in is-afgarad ay ka gaadheen khilaaf soo kala dhex maray mas-uuliyiin dhowaan iska casilay xisbiga oo dib uga noqday is-casilaadoodii. Madaxweynaha dalka Turkiguna waxa uu ku guuleystay afti loo qaaday dastuurka in wax laga beddelo oo awood dheeraada siinaya madaxweynaha waddankaasi Turkiga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ka mid ah warkayga caawa. Haatanna u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan.